kulan waan daawada qiyaartina daawataan meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalada ileeska xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadan janaal haddana kale waxaad idinku soo gudbinaa maanta maxalay qoraarmaha bollywoodka kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo socda goosgoosyada filmaanta la xiriira ay waxyaabaha kalaan sidii karno xiise wey leeyihiin oo daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ileeska xogaha waad la wadaagi kartiin adeed warbixinadan ka heshana la wadaaga asxaabtiina warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Priyanka Chopra ayaa waxaa la ogaaday sababta markaan ay u joogto gudaha hindiya iyadoo xidigtani isbuucan kusoo laabatay gudaha hindiya Priyanka Chopra ayaa waxaa kusoo laabatay magaalada Mumbai iyadoo xidigtan halkaas ka maqnayd muddo 3 sano waxaana taageerayaashii markaan xidigta xiiseeneen inay ogaadaan waxyaabaha ka dambeeya inay kusoo laabatay Hindiya iyo sidoo kale inay la kulantaba film soo saaray Sanjaleela Bansali asaate arintay xidigtan uu maad gudaha Hindiya ayaan waxaa lagu qiyaasin kaliya inay halkaas u joogto arrimo la xiriira film jalista iyo sidoo kale inay film saxiixto asaate wararka u joogto ayaa waxaa la sheegay inuu yahay in xidigta markaan halkaan u joogto in ay sameesto arrimo la xiriira ama in halkaan u joogto arrimo ku saabsan ganacsigeedaba xidigtan ayaa la sheegay markaan inay u joogto gudaha Hindiya in ay furto xarunteeda labaad ee maqaayadeeda ku taala New York markaan xarunteeda qaybta labaad ee Hindiya ayaa xidigtan furi doontaa xidigtan ayaa sidoo kale waxa riyadeeda ahayd in arintaas ay gudagashabo qolow dhow xidigtan ayaa waxay sheegeen xidigtan markaan soo kale ku mashquulsan tahay inaan soo saarto meel kale oo ganacsi oo lagu habeeyay timaha waxaan soo kale xidigtan halkaan u joogtaa inay furto qaybta labaad ee maqaayadda Sona taas oo Mumbai laga furi doono Priyanka Chopra ayaa waxa la sheegay inay aad u jeceshahay magaalada Mumbai taas oo sidoo kale qalbigeedu yahaybo xidigtan ayaa kale waxay sheegteen in markaan qorsheynayso inay tahay in maqaayadda si ay tahay waxyaabo ay ku roon jirto wligeed inay ka furto gudaha Mumbai haatan xidigta ayaa waxay rabtaa inay kala shaqeyso qolo inay la maalgeliyaan sidoo kalena maqaayadda si ay ka furto gudaha magaalada Mumbai sidoo kale dadku u dhow Priyanka Chopra intaas waxay ku dareen marka laga hadlo in filmada ay sameynayso xidigtan ayaa kaliya inaysan ugu soo laabin gudaha halkaasi Mumbai in ay ka shaqeyso arrimahaasi xasaatee xidigtan ayaa la sheegay markaana ku qanacsan tahay filmada doorarka yar ee ku leedahay filmada Hollywoodka sidoo kale xidigtan ayaa markaan waxa ay u diyaarsan oo kaliya filmka reer Bollywood ee Jile Zara kaas oo Katrina Kaif iyo sidoo kale Alia Bhatt la wado filmkan ayaa haatan wuxuu yahay mid kor loo hayo amaba aan weli lagu dhawaaqin xilliga la sii dhameystiri doono oo hakadu ku jiro asaatee goor dhow laga shaqeyn doono filmkaasi intaas kadib xidigta ayaa markaan waxay ka shaqeyn doontaa in ay furto ganacsiyada gudaha magaalada Mumbai taasoo sidoo kale xidigtan sidoo kale ay ku dhawaaqday dhawaan inay noqotay hooyo gabar si kale ugu dhalatay oo qaybta surrogacy-ga waxaana markaan xidigtan ay ku faraxsan tahay in gudaha Mumbai dib ugu soo laabato waxaa ka daawaday in aqlan waxaan eegi doonaa xidigta Janfi Kapoor ayaa markan waxa sheegtay in xiiso u qabto in ay la shaqeyso xidiga NTR waxa sheegtay xidigtan in markan aad u xiiseynayso suuq kale isugu leedahay in ay la shaqeyso xidigan NTR Janfi Kapoor ayaa markan waxa xayisan u sameeyneysa filmkeeda Mili kaas oo maalinta Jimcaha ay Pretoria Theatre la saar doono filmkaas ayaa haatan waxa taamid xayisan u sameeyneysa in xidigtan ay rabto in markaasi filmkaasi ay guul u gaarabo xidigtan ayuu xilli xayisuun sameeyay filmkaasi ay waxay ka hadashay in markan aad u jeclaa lahayd in ay la shaqeyso xidiga NTR kaas oo magac weyn ku helay filmka RRR xidigtan ayuu markan waxay shirtay in aad u faraxsanaad in xidigaas ay la shaqeysabo Fresh ee bixisay waxa ku sheegtay in ay kala hore mararka duuna shaqtay in ay ka hesho bandhiga xidiga NTR waxay sheegtay xidigaas inuu yahay soo kale isugu leedahay markaan ay fursad u hesho in xidigaas ee film kale soo muuqataba hadii arintan dhacday waxa ka dhigana karta in markaan isku soo bixi doonaan Janfi Kapoor soo kale xidiga NTR in hal film la wada dhiibo markaan ayaa waxa la jeclaan lahaa la sheegay in film sameeyayaasha markaan labadan qof oo hal film isku keenaa soo wajira Janfi Kapoor ayaa soo kale waxay tahay halyeeyada gabartii dhashay Shri Devi taas xidigtan soo kale gudaha sodka ama gudaha koonfurta magac ku leh markaan ayaa xidigtu waxay rabtaa inay qaado talaabada ay kala horay hooyadeed u qaadaba marka la laba barbardhigo xidigtan ayaa waxay la sheegaysan u qalbin Shri Devi Boni Kapoor oo ah aabaha dhalay Janfi Kapoor soo kalena ahaa xaaskii hore ee xidigta kariyota Shri Devi ayaa waxa uu sheegay in hadii barbardhig lagu sameeyo Janfi Kapoor hooyadeeda ee yihiin kaaf ee kala dheereba markaan soo tagay Janfi Kapoor
sidoo kale gabadh kale ee dhashay Shire Devi ee lagu magacaabo Kushi ayaa markaas soo kale waxay soo gal doontaa film jalista iyo ku soo gal doona filmka The Bollywood ka xigtaana waxay ku soo aanbixin doontaa Kushi filmka leh Zoya Akhtar kaas oo kala soo muuqan doonta gabadh ee dhalay xidiga Shahruqan ee Suhana iyo soo kale wiilka kale oo uu yahay Amitabh Bachchan ee Agastya Nanda saddexdan qofood ayaa film soo jira lagu soo aanbixin doona markaan ayaa taageerasho waxa ka dhul suglaayeen saddexdan filmkooda iyagoo wada jiraana shaashadaha lagu arkabo wagaagta ugu dambeyn waxaan eegay doona filmka DDLG aan dilwaala dulahla leejaynke ayaa ugu dambeyn waxa markala tiyaatar la saaray ee gudaha qaybta Hindiya asoo la saaray tiyaatarro isku koobanba filmkaas ayaa waxa lagu aadiyay dhalashada xidiga Shahruqan oo shalay ku beegnaa 2 November sidoo kale xidigan ayaa waxaa sidoo kale lagu aadiyay shalay tola in soo fasax muuqaalkiisa koobana filmka Batan kaas oo sanad soo socda maalinta Republicanka la daawan doonaba filmkan ayaa shalay tola wuxuu keenay lacag gaar 20 shan leg taas oo loo fiiriyay inay ahayd lacag iska macquul ah oo lacag weyn asagoo la saaray qaybaha big screeniska BVR ka Inoxka iyo sidoo kale Symboliska waxaan filmkan uu yahay mid daawad ku saaray 1995 waxaan ay keenaysaa in filmkan marka la dib loo daawado asagoo filmkan markaan lacag iska fiican keenay dadku soo daawashay tageenba sababaha daawashada filmkan markaan ugu soo xumeynaya qayb waxa ka in markaan xidigan Shahruqan ku aadaneed la shiisa shalay sidoo kale xidigan la xiseen in la daawado muqaalkiisa kooban ee filmkaasi Batan igoo sidoo kale lagu dhex qariibo waxaan qanaasaa in filmkani in daawadaasha ay sanka dhar galayeen iyagoo oo daawanayaan ku dhawaad 27 sanaba filmkan ayaa markaan wuxuu yahay mid ka dhigay shal hoos loo dhigay asagoo soo kale lagu qaadinay 112 rubi lacag intaas u dhaxaysa asagoo filmkan isa seetan loo soo buuxday fiiba waxaana taageerash markaan ku hurnay xidiga magaca Shahruqan iyagoo filmkaasi ay kala horay u daawaday mar labaad soo daawashay tageenba filmkan ayaa markaas la eegay qaybta BVR wuxuu ka keenay 13.1 leg qaybta Inoxka wuxuu ka keenay 5.4 iyo 4 leg qaybta Cinepolis wuxuu ka keenay 4.4 leg taas oo wadarta guud ee ka dhigaysa inuu keenay 23.4 leg filmka ayaa markaan wuxuu si wada doona lacagaysa maanta qamista uu sameynayo iyagoo sidoo kale filmkan uu yahay mid maalmahan si gadmi doono iyagoo dabaaldega xidig Shahruqan dhalashadiisa ka socoto qayb ka mid ah magaalada Mumbai inta aan ku soo xiran muuqaaladeena maanta aan ku eegay wararka ugu dambeeyay qoraarmaha Bollywoodka hadaad ka heshaan la wadaaga saxaabtiinood kumaasintiina laaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.